kulan wacanda odayaal meel kasto ay joogtaan waa maalin isniin ah 13ka bisha September 2022 qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn qadar iyo imaaraadka carabta oo lacag ku kala bixinaya madaxweyne farmaajo iyo rooble xilli uu u dhaxeeyo khilaaf culus haddaba imaaraadka carabta maxay ka dhaheen xilka qaadistii lagu sameeyay Fahd Yasiin xog arintan ku saabsan iyo dagaalka imaaraadka iyo qadar oo bilowday ayaad warkan ku daawan doontaan Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta oo war cusub ka soo saaray khilaafka kala dhaxeeya madaxweyne Farmaajo iyo kiiska Ikraan Taliil Faarax. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah goorta la bilaabayo doorashada aqalka sare ee Soomaaliland oo la shaaciyay kadib kulan doorashadaasi looga hadlayay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo Cabdiweli Gaas oo soo jeediyay arin xal u noqon karta loolanka Farmaajo iyo Rooble isaga oo eedeymo culus u jeediyay Rooble. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah subscribe saar YouTube-keena fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco warar kasta oo aan halkan soo dhigno hadaad horey saaxiibna la ahaydna share garee muuqaalka oo like saar aynu ku bilowno warkeena Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo hadalka jeediyay kulankii golaha wadatashiga qaranka iyo ku xigeenka wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Taliil Faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ee u dhaxeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta ayaa beesha caalamka uga mahadceliyay sida ay ugu taageereen in baaritaan sax ah lagu sameeyo kiiska Ikraan Taliil. Rooble ayaa kulankaasi ka sheegay inuu aad uga xun yahay xaaladda siyaasadeed ee maalmahan dalka ka jiray kadib khilaafkii ka dhex qarxay isaga iyo madaxweyne Farmaajo xilli uu dalka ku jiro doorashooyin. Waxa uu balan qaaday inuu dadaal ku bixin doono ka hortaga xiisad ka dhalata khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sareeya dalka isla markaana uu xaaladaha taagan u maareyn doono si xilkasnimo iyo miyir leh. Waxa uu sheegay Rooble in ahmiyadiisa ugu muhiimsan ay tahay doorashooyinka dadka Soomaaliyeedna uu u xaqiijinayo in aanu marnaba ka weecan diirad saarida doorashooyinka dalka ka socda. Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta ayaa carabka ku adkeeyay in kiiska Ikraan Taliil Faarax aan la siyaasadeynin ee kaliya loo arko xaq uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo ay tahay in isku aragti laga wada ahaado. Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa gabaad ka dhiganaya kiiska Ikraan Taliil Faarax iyadoo ay jiraan warar sheegaya in khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka weyn yahay kiiska Ikraan Taliil Faarax isla markaana dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in Rooble ujeedadiisu ay ahayd in Fahd Yasiin xilka laga qaado isla markaana sidaasi ay dhacday haddana uu ku doodayo in wasiirka amniga ee uu isagu magacaabay in uu sii shaqeeyo isagoo xilkaasi ka qaaday Xasan Xundubey Jimcaale. Waa hagaag qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysan khilaafka Farmaajo iyo Rooble intaan ka bixin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka codsaday in laga gudbo khilaafka kala dhaxeeya Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha waan la hadlay oo telefoon baan kula hadlay, waxaana ka codsaday in la joojiyo khilaafaadka. Khilaaf looma baahna hadda sababtoo ah doorasho la rabaa in la galo iyadoo khilaaf jirin in la galaana rajaynaya, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wareysi bixiyay ayaa yiri, waxaan rajaynayaa in khilaafku joogsado, dadkuna doorasho xalaal ah ay galaan oo xaq ah ciddii dan u arkaana ay doortaan. Mar wax laga weydiiyey sida khilaafka taagan looga gudbi karo ayaa wax uu ku jawaabay, waxaa looga gudbi karaa in khilaafaadka la iska daayo sida sharciga ama dastuurka uu qabana in doorasho la galo. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaanay la kala safan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho daahfuran. Cabdiqaasim Salaad ayaa intaasi ku daray, sidaan horey uga barinay Ilaahay, haddana waan u baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka qaado culays kasto haysta, dhibka muddada badan soo haystay inuu ka qaadaan Ilaahay uga rajaynaya, waana u duceynayaa, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa hagaag weli wararkeena ayaad daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah subscribe saar YouTube-keena fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Waxaa sii xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
dhexdhexaadin laga dhexwaday labada masuul ayaa ku soo dhamaaday fashil. Hadaba maxaa xal u noqon kara khilaafka Roble? Hadaba maxaa xal u noqon kara khilaafka Farmaajo iyo Roble? Ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in labada dhinac ay isku soo dhawaan karaan isla markaana xal u noqon karta khilaafkooda siyaasadeed in meesha laga saaro talaabada wasiir xilka looga qaaday. Gaas ayaa qaba in Roble uu sameeyo isku shaandheen iyada oo wasiirka uu wasaarad u qursado u dhiibo wasaarad kale si loo ilaaliyo isdhinacsaarka siyaasadeed ee xiisadda kiciyay. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in agaasimaha Niisa loo magacaabo qof saddexaad oo labada dhinac kalsoonidooda siin karaan maadaama xiisadda ugu culus ay ka dhalatay gacan ku haynta booskaasi muhiimka ah oo Roble sarkaal u magacaabay halka Farmaajana u magacaabay sarkaal uu wato. Waxaa kale oo la qabaa in labada dhinac ay isla qaataan imarnaba aan laga wada hadli karin xal banaanka ahna laga gaari karin baaritaanka kiiska ikraan tahliil oo ah halka ay ka bilaabatay xiisadu. Qodobka uu ka dhashay muranka ugu weyn ayaa ahaa kiiska gabadha ka tirsanayd hay'adda sirdoonka qaranka ee Niisa, welina wax xal ah looma helin. Waxaana muhiim ah in baaritaan haboon lagu sameeyo sida lagu waayay gabadhaasi oo ka tirsanayd hay'adda nabadsugida. Si kastaba, wada hadaladii saacadaha badan qaatay ee u dhaxeeyay madaxweyne Farmaajo iyo Roble ayaa lagu kala tagay iyada oo aysan wax natiijo ah ka soo bixin sida ilo wareed lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen. Wada hadalada ayaa u burburay qodobka la xiriira magacaabistii sharci darada ahayd ee wasiirka amniga ee Roble uu magacaabay shaqsi ka tirsan mucaaradka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku adkeystay inuusan marnaba ogolaanaynin in wasiirka amniga dalka uu noqdo shaqsi ka tirsan mucaaradka, isla markaana uu Roble u maray magacaabistiisa sifo sharci dara ah, isagoo sidoo kale ogolaaday in baaris lagu sameeyo kiiska ikraan tahliil faarax isla markaana loo daayo hay'adaha ku shaqada leh. Dhinaca kalena, dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa lacag ku kala bixinaya madaxweyne Farmaajo iyo Roble xilli uu khilaaf u dhexeeyo. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn isha ugu haya khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble. Dowladda Qatar oo 4 sano ee la soo dhaafay taageeraysay madaxweyne Farmaajo iyadoo u wakiilatay Fahd Yaasin ayaa hadda ka walaacsan kiiska ikraan tahliil faarax oo ka soo bilowday Niisa, ka oo laga cabsi qabo in saraakiil ka tirsan madaxtooyada uu ku soo dhamaado. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay malaayiin doolar ku bixinayso sidii kiiska loo dabooli lahaa, waxaana go'aankaasi aqbalay madaxweyne Farmaajo oo qoyska gabadha ka dalbaday inay diyo ka badan mid gabar ay qaataan, balse aabaha dhalay ikraan ayaa sheegay in xitaa aysan qaadan doonin balaayiin doolar. Qatar ayaa u aragtay in kiiska ikraan uu bohol ku ridayo dowladda ay taageeraysay, isla markaana ay doonaysay in mar kale ay garab istaagto si uu u soo laabto madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa si weyn ugu farxay xilka qaadista Fahd Yaasin agaasimihii Niisa, kaasi oo laf dhuun gashay ku noqday danaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga 4 sano ee la soo dhaafay. Sidoo kale, Imaaraadka ayaa waxaa soo noolaatay rajadii uu ka qabay Soomaaliya maadaama uu meesha ka baxay ninkii ay ka cabsida qabeen, waxaana xogo aan helay ay sheegayaan in malaayiin doolar ay ku bixinayso sidii lagu ridi lahaa madaxweyne Farmaajo. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa sanadkan la aaminsan yahay inay door weyn ku yeelan doonaan doorashada soo socota maadaama tii la soo dhaafay ay gacanta ugu jirtay dowladda Qatar. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan looga hadlayay qabashada doorashada aqalka sare ee gobolada Waqooyi, waxa uu la qaatay gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi, ra'iisul wasaar ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday mas'uuliyiinta gobolada Waqooyi iyo guddiga doorashada inay dardar geliyaan doorashada aqalka sare si daahfuran loo qabto. Dhanka kale, waxa kulanka ka hadlay ra'iisul wasaar ku xigeenka Mahdi Guuleed waxa uuna sheegay in ay gudagalayaan dardargelinta doorashada isla markaana ay gudageli doonaan. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in jadwalka ay soo saari doonaan guddiyada doorashada Soomaaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 13ka September isla markaana la diiwaan gelin doono musharaxiinta daneynaysa inay u tartamaan xubnaha aqalka sare ee Soomaaliland. Ugu dambeyntii, Mahdi Guuleed ayaa sheegay in todobaadka soo socda oo Sabtida ka bilaabanaysa Muqdisho doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliland ka soo gala, waxaana arintan door weyn ka qaadan doono gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi.
xubnaha aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee ka imaanaya Soomaaliland waxa si weyn ugu loolamayay mucaaradka ee Villa Soomaaliya balse waxa hadda muuqata in mucaaradka uu gacan weyn ku lahaan doono doorashada soo socota. Halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena. Intaan ku kulmeyno wararka soo socda nabadgelyo.